iyadoo maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada 8-aad ee dugsiyada dhexe iyo waliba fasalada 4-aad ee dugsiyada sare ayaa waxa ka soo qayb galay goobtii lagaga dhawaaqay natiijada imtixaanaadka shahaadiga wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Cismaan Jaama Aadan wasiirku xigeenka wasaaradaasi agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Soomaaliland Daawud Axmed Faarax gudoomiye ku xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo saraakiisha wasaaradda waxbarashada iyo iska Soomaaliland waxana ku dhawaaqida natiijada imtixaanadka shahaadiga oo ahaa mid doorkan ka duwan sanadadii hore sidii uu ku dhawaaqi jiray imtixaanadka xafiiska imtixaanadka qaranka Soomaaliland waxana meesha laga saaray ardaydii iyagu kaalimaha hore imtixaanka ka gali jiray ee loo yaqaanay top 10ka waxana ugu horeyn madashaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanadka qaranka Soomaaliland Daawud Axmed Faarax oo ka waramay qaabka cusub ee doorkan loo dhigay natiijada imtixaanadka shahaadiga isaguna ka warbixiyay ardayda sanadkan fadhiisatay imtixaanadka shahaadiga inta gudubtay inta hadhay waliba inta aan gelin waxana kamid ah hadalladii gudoomiyaha xafiiska imtixaanadka qaranka Soomaaliland sida tan awdal tirada ardayda u fadhiisatay dugsiga sare waxay ahaayeen 1419 arday waxa gudbay 1382 arday waxa halkii la rabay aan gaarin 99 arday waxa habsaan ahaa oo imtixaanka ka qayb gelin 460 arday waxay noqonaysaa marka wuxuu noqonayaa marka isku wadaro ardayda halkii la doonayay aan gaarin 107 waa 7% baran waxa imtixaanka u fariistay 207 arday dugsiyada sare waxa baas gareeyay 272 waxa halkii la rabay aan gaarin 17 arday ha 17 arday hadda waxa kalmaddu afka uma fiicno alaaba waxaanu qaadanay talo ha okay 17 ka arday ba awaay oo natiijo la rabay aan gaarin oo dhimicnihii dhacay waxa habsana 130 arday iyaduna waxa way 107 arday ayay noqonaysaa ardayda dhacday boqol iyo 98 arday ayaa imtixaanka u fadhiistay 178 ayaa gudbay wax dhacay ma jiro laba ka maqnaa dad mareed 70 arday bay ahaayeen 60 baa baaskareeyay wax dhacay ma jiro arday baa ka maqnaa imtixaanka aan gelin gabiley 526 arday baa u fadhiistay 530 baa gudbay 30 baa dhacay laba habsan ahaa hawd 92 arday bay ahaayeen 92 way gudbeen wax ka maqnaa ma jirin maroodi jeex 3914 arday ayaa imtixaanka u fadhiistay waxa baas gareeyay 3327 waxa dhacay 494 arday waxa ka maqnaa 84 arday micnuhu waxa weeye 313 ayaa dhacay 78 way gudbeen waayahay saaxil 592 arday bay ahaayeen 522 baa gudbay hal arday baa dhacay lixna may way ka maqnaayeen oo may gelin sanaag 314 arday 219 arday yaa gudbay 20 arday baa dhacay labaan imtixaanka gelin 107 way dhicid marka saraar 38 arday 28 baa yaa gudbay wax dhacay ma jiro hal arday baa imtixaan ka maqnaa sool 507 arday bay ahaayeen 546 arday yaa gudbay laba imtixaan yaa dhacay afarna way ka maqnaayeen oo may gelin marka wax dhacay waa wax percentage aad u yar waa 0% iska noqonaya tog dheer 1666 arday baa u fariistay waxa gudbay 1578 arday waxa dhacay 90 arday waxa ka maqnaa 20 arday 4% bay noqonaysaa percentage ka dhacay halka waxa inooga soo baxay tirada ardayda gudubtay sanadka waxa weeye
سجال كن لح بقول كوبية سجال سن أرضي أيان أفرس امتحانك واحد جد بي سديت كن تدبا بقول إيه تدبي سديت ودكسية دي سرق واحد دعي تدبا بقول يسد حيلا وعثان أرضي بركان سكو وضرة دل كوردن واحد وين مركب بيرسي تيجي لو بدلو معناه واحد وين بقول كي والله بيه سجال سن أرضي بقى جد بي دلك dal koodana waxa dhacay boqolkiiba 8 arday waxaana ka rawaa runtii waa guul aad u weyn geestooda iyaguna waxa halkaas ka hadlayaa simaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo waliba wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Cismaan Jaamac Aadan kuwaasi oo ka waramay muhiimadda ay leedahay ku dhawaaqida natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada 8aad ee dugsiyada dhexe iyo waliba fasalada 4aad ee dugsiyada sare waxana hadaladii masuuliyiinta kamid ahaa waqtiga imtixaanka la soo saaray oo runtii la jaanqaaday waqtigii dugsiga la furay إذا لفتيد وقولوا سارة درنتي كنت ألعب ستي وسيرك وسارة دمضان عثمان وقامينيو وأنا ديري قلين كتمي حق مدعوين أرنتي معنى انتي مدعوين وفري انتحانك وفري مسؤوليتك بضان تيه وراء وسارة السران جرتب أرنتي فوشي تاسا كانت مرقع حفيز كانت حاناتكو إني هبيني مالين بشيقين فعن شعلالك فرينا نقول درنو دمان مع مولياشا يا دكسية دا مسؤولين تدكسية دا الدولة دا يا مسؤولين تدكسية جاركا سنة كان أرض كاستول القرية انتحان كسكول كالقرية وعنو الشهادة هيستمر كشهادة عدو فصل كسداس قرية وعنو الشهادة فصل كويس كندر جارد كالقرية وعنو حفيز كسرد حفيز كانتحاناتك والشهادة كايستا وعنو الله سعنا أرض فربنا للديوان قليه لكن أرض الشهادة هي سنة ما فريسة دونا كلاسكا معلمي تمك من ورد ده هاي من جد ده وجد نكيد ده له وهلاي لما كان هو يا نكيد ده له نقول من النتيجة دي سالكا وكسر بحري ومن جد ده وجد فرجع هو يا أرضا بس كري عم بقول بي ده هول بدنا بسوق الساسة وقبيسة سنة دري بسوق يا قار قار جامعة بسوق يا ندول بوه إنه يتحانك هو كل يا كاكلة وسودي يا جروبه نحن قيم كي هاي هرمك قرن هان عين السماء نو نيو قيم كي هاي هنا إنه هروس عنو واحد بليلو آه أو معنى نيسا هرمك حفيز كا امتحان ذو السماء يو السنة دول با نتيجة ليس إياها وشو قبتها من هير سراء أيتهاي وحن أوران كرا سيدا حفيز كان وشقيا وسيدا الدوية ده هراء مرتي لوغا شقيا سنة دول باو حباكو كرنا سنة دول با هراء مربي سميا ولي لما شايقين انتا حفيز كان اتشري قيش كان دعاي أردي لغا إحضاي امتحان حماضي او دبيت دقو بحي مدل أحضاي انتا من لما إنه ما يدحين سنة كان واقو قيدين ودرنا ده شاركين ناوي حكا دعاي امتحان هذا كهيستي اي ولي با iyagu aan ku soo raagay imtixaanka in fara badan soo qaadanay aad iyo aad baan u amaanayaa xafiiskaasi shaqaalihiisa madaxdiisa aad iyo aad baan u amaanayaa maxamed umar daariq star tv hargeysa